السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابك وحرين فتوش فمرسو دوادة ولاشن فتوش جنالك داولي سينو فتوش فمرسا ما عندك كل قصو عركتين نوحر عدش تراب إنان كسو هالي في سوين سو مركو وحا إيجي إما A lot of questions أصحابتي سو ما عندك بحان ديار واهي سؤالهين إنان كتشواب سؤالها أقوة وينو اللي يسوي دي وحاية فتوش وعيد بابلي قويدي تسعة قرام لي قويدي adoptionك أنكي كدواتي een ilmaha aan soo adopt gareenayo ama aan soo Somali adoption waxa lagu dhahaa cunuga waxa la dhahaa cunug adoption waxa la cunug baa la wareegtay sharciyan sida wadanka ay joogtay sharciyan cunugan aniga xanaaneynaya haynaya een ilmaha hukuma sharciga America amal ilmaha dhasha amal wayna ada soo adopt gareystay ina ada soo korsato okay Somali kursiina ma laha arma laakin adoption waa so qayb badan ku shaqeeya baby yiriisa adapt gareysay ee marka sharciyadiisa dhana halba maanta inaan ii sheego ee su'aalahaana ka jawaabo in dacwaan cunbay u xareey way dheeraatay maxaa ku dhacay hooyadii baa ii soo dacwootay ee way ii dacwootay laakiin ilaa hadda wax ii soo baxay male ee waxyaabo badan aad bay igu bateen laakiin su'aasha adoptionka ayaa ugu headline-ka u ahayd okay soo barka soo dhawaada barnaamijka kala ka ciimaan dhig kara subscribe Sara suuq u taataabo asxaabta la share kare si share kare okay bismillah assalamu alaykum kusoo dhawaada fatush family ma sha Allah waxa imaaday aad u qurux badan waxaad ka heli kartaa store kana online ka taleefanka naga soo wac ama snapchat ka igala hadal sidoo kale waxa imaaday gooyaashi sareeraha iyo miiska qadada alaabti la saaray shipna waan sameynaa insha Allah soo hadii aan ku bilaabo mid adoption ka ah een badana dadkan aad uma isticmaalaan you know dami yaqaan badana yaani sharci dadku ay badana ku keenan ma ahan laakiin requirement ayuu leeyahay okay requirement sharciye badan buu leeyahay so I want you in understand grace so su'aashu wuxuu ahaad fatuushay ilmo yar oo xawr yar oo ahay ma soo adapt grace kara so een cunuga marka wax u xareenaysid ma soo adapt grace okay already cunuga waa haysid okay een kasoo waa process nagu cusub soo dadku waxa raba excitement dheeri habriin ayay ilmuhu iska soo wada soo waxa way cunuga markaa dhahaysid cunugaan adoption ahaana ugu dacwoona my child blood ma cunugeygi aan dhalay ma ahan laakiin waa adopt gree markaa leedahay qorta intaada dacwiya afaarahaas gelin waa inuu ahaada mar hore wax asmayso okay cunug aan mar hore haysatay biilanaysay een la joogtay u tagi jirtay ee bigjara haysid een requirement ka midan fahamsa wadankii aad ka soo dhooftay ama cunug uu ku nool yahay sharciyankiisa aad ku wareegtay soo maanta aad dhigi kartaa waa kana maxkamada een hebley ku taala meel hebley ku taala waagaasaa lay u wareejiyay ama hooyis ha dhimato ama aabis ha dhinto ama ha noolaadeen ama waxa lagu siiyo adaab soo adabta kareysa dad badan sharcigan ku keena dad badan aku keena een waxa dhacda marka waxa markii axreenis sharciyada soo profile gureen lagu leeyahay waxa kamida in 2 sano ka horna soo booqatay ee cunuga u tagtay meeshu joogo biilka yaani biilku wuxuu kala mid yahay dadka kala warqadii lagu weydiin la cadeynta een sharciyadii aad ku la wareegtay waxa kala soo haray markaad cunuga adapt gareeyso aad dhahaysid waan adapt gareynaya waa ina ahaata qof isku filan okay qof asaga noloshiisa inta taalay soo maareeyay okay because cunugaas markaa keenaysid haddaa sirsin markaa tahay kala yaabi keeni kartaa sabaa sirsin markaa tahana qarashka adaa bixinaysa soo hooygu ku seexan lahaa een caafimaadkiisii intuu baasboorka helayo waxaa sadan adiga ahe ballan qaaday marka een waa ina adiga dhahaysaa la guri inaa leedahay qasab ma ahan laakiin way ku fiican tahay in qofku guri qof la yahay qof meel degan isku furay dawladda waxba ka qaadanin you know maanta profile gareen kara shaqaysta marka aad tahay warqadahaas dhan aad soo profile gareysid waa sharci jira yah waa sharci jira oo la isticmaali karo cunuga goormay adapt gareen karta aad dhihi kartaa waa adapt gareey waa inuu uusan 16 year birthday-gis iku horeys so 16 year still 16 year is not qaangaar qof America qaangaar ma laakiin sharciga adoptionka waa inuu soo cunugu 16 sano
وسن قارن سو دلشدي سي لخي تبناد وا انو كو هوري وقتي ادبت غري ان سو 16 انو بمركو دمايستاي 17 نقدي وا ادبت غري ملي كرت اوكي وا ادبت غري ملي كرت برك سؤاشس اي هوب اني فهمتين فانتو انو بيبي هاي دشاي الا 16 وسن برتي غسان غلينين aya adapt kareen karta oo sharciyada dhan waa inaa profile kareen karta waa inuu waqtiga aad xareeyneysaa wax dacweynaysaa waa inay ka horreysaa marka aad adapt kareeyneysaa I hope inaa fahantay su'aashii kale ku xigta waxa ay abaay hooyadeen baan oo dacweynaysaa because ani comment diga soo akhriyaa okay comment diga markasta waa soo akhriyaa hooyadeen baan oo dacweynaysaa markay imaatay in dacwo inay xareeytir ilaahay hadana waxba laga mahay so daacwada laba nooc bay maybe hooyada xareys mid waa mid ah process oo ah responsor wax la doon oo qofka iyadu quxootiyada ay ilmaheeda sheegatay responsor ahaan bay xareys okay wuxuu daahay that's true wax badan buu qaadanaya in waxa kala soo baxaysa markii inay xareeyeen maqaan gaar ba lahayd mise babyal ba ahayd yani ilma yar yar ma ahaydeen on 21 gaarin ka yar ahaydeen hadii at 21 ka yaraydeen qasab waxay process kaas in la bilaabo oo la arko ya oo dhaqso la bilaabo cunug markuu yar yahay ama qaxooti ku dacwo ama ku dacwo uu ka duwan yahay markuu cunug weyn yahay okay en sidoo kale markii hooyada ay ku xareenaysay ma sirisin ba ahayd oo qof wadanka dhalashada America haysta ahayd mise qof aan dhalashada haysin ba ahayd hadii qof dhalashada haysta ay tahay cunugina uu yar yahay oo saqaan gaarin dhaqsaba lagu keenaa soo processka gadaal u fiiriyo oo de inuu sax loo xareeyo inay maqan tahay communication by information wal isla xariiri kara waa wici kartaa waa email garan kartaa meesha qof uu ka xareeyo okay ee yani dawladda qaabilsan buu wici karaa because like meesha uu gudbay ama lawyer ku xareey ama meesha uu si gudbay ayaa ka wici kartaa ka fiirin kartaa okay ee saas baa ahayd su'aal kala ma helmaamaya ee offer yani in processka hadda dadka qaar kood inaan qaxootiga ka soo waran xagga ka soo waran wax haysta ma jiraan madaxweynaan hadda wax uu baan saaray ama aan iman karin ma jiraan qof kasta uu iman kara kaliya waxa haystay waxay tahay coronaviruska waqtigii corona lagu jiray ee waa iyada iska daahaysa wax kasta waxa waaye meel kasta ofisyadu way xiran yihiin meelaha qaar kood way shaqeeyaan waa free like fiisadu waa limited wixii dadka la soo siinayo waa limited een taabis ba haysato ma ogi wax laga meesha inaan la tagin face to face interview aan la sameyn karin een yaa iyo laakiin wax hadda la dhahay wadan hebel ma iman karo ee fiis hebel ma iman karto een ma jirto kulli waa la iman karaa qofa iman karin ma jirto except aan ka ahayn coronahaas iyo meelahi hadda dib iyo qalalaaso looga soo kala cararay oo sidii Ethiopia camal oo kale ah inta kale way fiican yihiin waa caadi een waa la mariyaa dadka wax laakiin waa wax iska limited ah oo yar okay so marka insha Allah saxaabadan baa waxay soo weydiisaa kuwa shaqada fiisooyinka shaqada insha Allah ay kana waa soo kala dhigdhiga doona wixii aan ku ogahay baa in la wadaago doona hadii Ilaahay idmo een wixii su'aal aad qabtid ku qos qoro een video hostiisa aan wara before aan video kala soo diyaarin ayaan soo akhrinayaa insha Allah waxaan isku dayaa wixii su'aal aad qabtid inaan kaga jawaabo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh